abgali habargeer horta abgali ma kala yiraahdo waligaa allahay ma arag ayagoo wax weeyee dadka camanaya ayagoo mudaharaadaya ayagoo meel laga tarxiilayo ayagoo guri dowladeed laga saarayo ama guri dadweyne leeyihiin laga saarayo xataa raggood ayagoo dumar caayo weligay ma arkin nima kala yiraa abgali laakiin habargidir intaa ina dhahan waana soo tarxiilay bannaanbax cabashooyin in guri dowladeed ayaa ka baxa iyo guri dad islaameed ay lahaayeen ay xog ku haysan ayaa ka baxa aniga abgaal ismaan markaan nahay miyow annaga culumaan leenahay waxaan leenahay odayaal dhaqanaan leenahay waxaan leenahay la yidhaaho imaamka guud aan leenahay ugaas aan leenahay dad waxaan nahay dhaqan leh oo aanan isku raacin xumaanta haddi guri dhulkii maaraday danta guud oo dhan abgaal waa ka wareegay reer kastoo abgaal oo degan hadduu dowladda usoo baahato waxaa la dhahaa baneeya cid kulumad baa dadkana u yimaadiin hadday ka tagaanna waxaa u yimaado culummadooda u imaado odayaashooda u yimaado dhulka dowladeed hala baneeya la yidhaha marka annagan yow dad dhaqan leh culuma leh war fiiri oda abgaala dhac meel u taaga maarag oda abgaala waaga u qaylinaayo hanti islaameed yaa arkay sideetan jiradii reerkan walaalayna siyeetan jiradooriya xoolo islaameed u qaylinaayo intuu jiro uma laabno maanta wuxuu rabaa waa ku ilmo dhaliya waa ku ilmo korsay waaga wuxuu rabaa inay ilmihiisa ku ilmo dhalaan ee xaaraantu ku ilmo korsaday ilmihiisa ay ku ilmo korsadaan taas ma noolaha ma noola miya marka war annaga dad dhaqan lahaa nahay dad maara soomaalinimada jeclaan nahay abgaal ismaan markaan nahay her dagaal iyo probleem iyo dagaal waa naqaanaa laakiin waxaanan aqaanin hanti islaameed inaa haysan annagaaba dhahayna qofkayna wax islaameed haysto guri xaaraan uu ku nooli oday u imaanaayo ama nin culumaha u imaanayo xataa taliil tufu uu imaaha ma jiro haddii la ogaado oo guriga uu haysta in maarata ilaa guru guru booliyo uu yahay ama dhulkuu degay dhul booliyo uu yahay qur-aan akris xataa looguma imaanayo nin walba wuxuu leeyahay ana xaaraanta adi ku jirto haysiinin laakiin reerkan walaalahayna waxayba rag u yaqaaninba ninka guri islaameed ku nool oo ninkii xataa hadduu yimaado inyo dilaanay ay waxay ku duugaan meesha asay kor degaan ninkii dhulka iska lahaa imaanayo oo safar ama soomaali kalaa iska socda imaanayo waa dilaa intii yirayin kaala nio dhulkaagan kugu wareejeyna soo bax layidha oo guru dhab loo dhex dhiga cawada la marjina hay war aniga waxaas uma baahni qofka haddaa dilaynana bareera u naqaana laakiin hanti islaameed hanti islaameed nin abgaal ismaana hadduu haystoo la arko odayaashiisa dhaqanka u imaahayo hadday maaro u waayaan culummadaa loo soo dirayaa hadday maaro u waayaan waxaa la leeyahay reerkiisa niyo annagana ma soo gashin hadday reerkii dhulka iskalahay taaganyihin u taagan yihin waxayna hanala siya leeyihin annagaa dhiibayna la leeyi ama miyo waxaad meelaa degta annagaa ku siinayne ilmahan iyo nin dhaqanaa tahay xaaraaha naga siina soo guur laakiin reerkan ninka xaaraanta heystay rag u yaqaanin ninka wax islaameed heysto ayay u yaqaanin rag ninkiba ilaaha guranya wax maarat ilaha gura wax dhaco ama jid taagan ama guri islaameed ku jiro waa boqor yaa matalo dadka matalo boqolkiiba sagaas waxay ugu badan yihiin ilaah guron yahay dad maarat ilaah guron yahay dadka soo dhibay ummad ilaahay qaribay ilaah guron yahay wax hanti islaameed haysto guryo islaameed degan marka waxaan leeyahay annaga abgaal ismaan haddaana dhaqanaan leenaa ma soomaalina reeraanan maaragta ilaah guro wanaag nagala dhexayn ma jiro